muqdisho waa magaalo laga heli karo sheekooyin cajiib ah oo la falgalaya shakhsiyaad jecel in libin ay ka gaaraan hadba waxa ay doonayaan. kani waa Yuusuf Abiikar Shadoor oo ah aabaha 4 gabdho oo wada dhigta jaamacad Qura, waana aroor hore xilligan oo isaga iyo caruurtiisu waxay ku socdaan jaamacadda oo toddobaadkiiba ay ka nastaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. halku dhaga waxbarashadu waa qofna kama weynaado inuu wax barto. sheekadan ku xeeran aabahan iyo 4tiisa caruurna waa mid hoga tusaaleynaysa sida qoyskan ay uga go'an tahay inay heer ka gaaraan waxbarashada. waxa uu sanadka saddexaad ka marayaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kuliyadda sharciga, balse ma ahan markiisii ugu horeysay oo uu jaamacad dhigto, oo waxa uu digriiga koowaad kaga baxay kuliyadda injineeriyadda isla jaamacaddan ka hor burburkii. waxa ku fasal ah gabadhiisa mid yar, balse saddexda kale waa isku fasal waxayna bartaan kuliyadda injineeriyadda. waxa aad ugu faraxsanahay aniga iyo abeena hal jaamacad soo dhigano iyo walaalahay kuliyada kala duwan aan dhigana waana kala horeena waqtiga. aabbo waxa ku jira sanadka saddexaad oo hal sano oo kaliya u dhiman, anigana sanadkan bilaw semester 2 ahay oo kuliyada injineerinka. gabdhaha hal gabar ay ugu horeyso, inta kale tan waa isla soo wada galnay. aadaan ugu faraxsanahay inaan jaamacadda ummadda aan dhigto siiba kuliyada injineerinka. tani waa sheeko cusub oo in muddo aanan ka dhicin magaalada Muqdisho. aabe iyo waliba 4tiisa caruur ayaa xiisad hal jaamacad u soo wada aada si ay u bedelaan nolosha mustaqbalkooda oo ay u noqdaan family waxbarasho. hadda waxaan u socdaa inaan la kulmo Yuusuf Abiikar oo ah aabaha dhalay caruurtan. markii 8 aan bilaabay anoo aad u yar, anoo way shahaadadii qaadanay burburtay. markii ay dib u soo laabataan ku faraxnay, waxa isku soo beegma markii dib u soo laabatay oo anigana aan rabay inaan dib ugu laabto iyo caruurta markaas dugsi sare 4 ay ka soo baxday. waxa isku soo aaday runtii hal way kala dambayso, hal sano ay kala dambeeyeen. imtixaanka centralized ka bay galeen, anigu laakiin waa ka horeeyo baajoonaan ahay. ujeedadu muga caruurtii jaamacadda anigu aan weli aqeenay oo aan garanayay oo aniga ii soo laabatay iyo caruurtii oo markaas dugsi sare ka soo baxay isku soo aaday. inkasta oo uu wax la barto caruurtiisa, haddana waxa uu sheegay in qoyskiisu uu ku tirsan yahay ganacsi ay ku leeyihiin magaalada. gabdhahan oo aan weligood laga kaxaynin Soomaaliya waxay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo kan sare uga baxeen Muqdisho, waxayna doonayaan in heerka waxbarasho ee jaamacadeed ay ku dhameystaan isla magaalada, iyagoo haminaya in xafladooda qalinjibinta ay la qaataan aabahood. waa rajeynayna taas waliba inay wax arabna ee taariikh ku noqoto oo wadanka in badan laga xuso. marna kama caajisin inay wax bartaan, waliba iyagoo wada jira marka laga reebo hooyada gabdhahan dhashay oo guri joog ah. hase ahaatee guusha iyo dhabaqaadka wanaagsan iyada baa gadaal ka taagneed sida uu saygeedo inoo sheegay. waxaana qoyskan uu tusaale u yahay ababinta wanaagsan ee dowga ay tahay in lagu hirto waxbarashada, maadaama ay tahay wadada keliya ee guusha. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.